waxaa gordhowid casir gaabadkii barta kadekada magaalada Berbera dab ku qabsaday mid ka mid ah weeshashka casriga ee xambaara kontaynarada. Haddaba dabkani qabsaday weeshkani ayaa sabab in wax khasaare oo ilaa hadda soo gaadhay dekada magaalada Berbera. Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo maray ku-xigeenka degadaha Soomaaliland, Cabdi Cabdillaahi, oo si wada jira shir jiraa u qabtay, ayaa shaaciyey sababaha dabkani iyo khasaaraha ka dhashay, iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen: Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, markii hore Ilaahay baa mahadleh. Waxaa galabta ka dhacay dekada Berbera hal weesh oo ku gubtay. Weeshka kulli cillad farsamo oo gudihiisa ka dhacday bay ahayd, wax meel kale uga yimi maaha. Kulli de wuxuu ahaa, maxaan ku dhahday, weesh weyn buu ahaa. Weeshka bakhtiintiisa waanu ku raagnay, sababtuna waxay ahayd shidaalka uu isticmaalaya ee uu siito ayaa badnaa, taasaa keentay in muddo, maxaan ku dhahay, qaadato bakhtiintiisu. Dadamiska wixii aan haysanay gobolka aanba waa laga hawlgalay, waanay, maxaan ku dhahay, ka qayb qaateen. Macnaha ma aha in, maxaan ku dhahay, weeshkaasi uu dhammaantiiba shuf beelay oo uu bilaa rajay yahay, maaha. Dhibaata way soo gaadhay. Dhibaatada soo gaadhay waa la qiimeyn doonaa, kolley waa la eegayaa, waa meel danqasaday. Wixii waayarisaha kolley way gubanayaan. Iyo isagana qiimeyntiisa ayaa la samayn doonaa, maaha inuu meesha ka baxay oo dhammaantiiba shuf beelay ee waa lagu guuleystay. Sheegay guddoomiyuhuna waxaa dhacay shilka, muxuu ahaa, wiishka nooca wareega loo yaqaan ama dhaqdhaqaaqa ee aan meesha ku dhataagnayn ayaa dabkaas qabsaday. Shortcut baan loo filayaa, kolley baaritaan baa la samayn doonaa, laakiin ciladdu inay wiishka gudihiisa ka timaan dibadda ka iman oo aan intaa ku koobnayd baanu halka ka cadaynaynaa insha allahu tacaala. Kolley dabku markuu yimaadana hawlahiisa uu iska leeyahay, laakiin si wacanba arrintaa runtii gobolka iyo degmada iyo shirkadii iyo nagalaqa intala baan ugu mahadnaqaynaa sidii wacanayd ee noola shaqeeyeen. Haddana hawshaasi kolley way socotaa insha allahu tacaala. Inta badan waa la kontaroolay ama dabkaas waa la kontaroolay. Waxaanu filaynaa markaa insha allah mustaqbalkana inaynu arrimo kale oo siyaasad adag baa arrimahan ka yaala, inaan sigaar lagu cabin, qaad lagu cunin gudaha, wixii dab kicinayaba sidaa guddoomiyuhu sheegay aan lala gelin. Siyaasadda mar hore la soo saaray. Waa Cabdirashiid Roobla Cadare, Universal TV, Berbera.